marka durbaanada waaweyn la garaaca laga damdamsiyo kii baxmad bariga hore uu garaaci jiray marka heesta bilaa muusiga iyo majaajilada iyo arrimahaasi xalaal ma yihiin mise waa xaraam laakiin ismaalihii fankii buu dabada sii hayaa waxaynu odhan karnaa un malaha waa fikrad ka guuxaysay oo marar badanna uu ka dhawaajiyey dadku inta badan la dhiso tiyatarre islaamiya oo dee dumarku dhinac ka soo galaan ragguna dhinac ka soo galo oo wax wanaagsan la isugu sheego oo in yaro riwaayada la dhex geliyo bilaa muusiga ma xaaraan ba waxay ku fahmaan suugaan anigu berigi hore waan hees jiro imika dee heesta waan iska daayay su-aasheeda ugu horeysa dadkan reer soomaalilan shekhtir baan weydiinayaa dadkan reer soomaalilan lix milyan iyo dheeraadka ah waxay ku fahmaan suugaan anigu berigi hore waan hees jiro imika dee heesta waan iska daayay suugaantuna waa gabayga majaajilada iyo gabayga dee la akhriyay majaajilada iyo waxaasi wax ku fahmaan iyo heesta bilaa muusiga marka heesta bilaa muusiga iyo majaajilada iyo arrimahaasi xalaal ma yihiin mise waa xaaraan su-aasha labaadan weydiinaya waxaye haddii dadku inta badan la dhiso tiyatarre islaamiya oo dee dumarku dhinac ka soo galaan ragguna dhinac ka soo galo oo wax wanaagsan la isugu sheego oo in yaro riwaayada la dhex geliyo bilaa muusiga ma xaaraan ba su-aashan labaad walaalkeen maxamed uu soo gudbiyey waa ku yara qososheen laakiin ismaalihii fankii buu dabada sii hayaa waxaynu odhan karnaa un malaha waa fikrad ka guuxaysay oo marar badanna uu ka dhawaajiyey uu doonayo inuu malaha khayrka ku baahiyo sidaa wanaagsan baynu u cabiraynaa dadku dhalinyaraya waayeel mid kasta ha ahaadee qofba xikmadu hayo inuu xaqa ugu heliyo weeye mid baa gabay soo bandhigaya mid baa majaajilo soo bandhigaya laakiin wax waliba waa inay waafaqsan yihiin shareecada marka shaqada aad soo bandhigayso iyo suugaanta aad samayso intaanad baahin waxa haboon inaad culimmada u bandhigto inaad culimmada u bandhigto tacsiil baa lagu samaynayaa marka barnaamijka la soo bandhigo wixii laga toosinayo ayaa lagu odhan doonaa waxyaabaha laga toosiyo sida caadiga waxyaabaha nagaagsanee waxaa ka mid a muusiga oo aynu ogsoonnahay marka lagu dhufto qofka bani aadamka inuu isdhaqaajiyo waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu isruxo marka durbaanada waaweyn la garaaco laga damdamsiyo kii baxmed berigi hore uu garaaci jiray waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu jaaso ee hortaada taagani baahida jinsigu dareenka jinsigu dhaqaajiya kaasi waa sababta loo diiday waxaa kaloo ka mid a isjajabinta iyo isruxidda qofkii si aan caadi ahayn oo akhlaaqda wax u dhimaysa uu isu ruxayo laakiin hadduu qofku hadal xigmadaysan oo murti a ama heesa ama gabaya dee qaybaha aynu naqaanay murtida uu soo bandhigo wax dhibi kuma jiro xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u fasaxay dumarka oo kale maalmaha arooska waxyaaba yaroo ay isku maaweeliyaan oo heesa a inay durbaanka u garaacan karaan wuu fasaxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka waxyaabaha akhlaaqiyaadka wax u dhimaya dareenka kicinaya kuwa weeye kuwa la diiday laakiin hadalkii xigmadda ahaa dee waa ka maaragtay qur-aanka kasoo akhriyaynay gabaygii iyo wixii suugaanta ahaana waa la mid uun qadiyadda in xaruma la sameeyo waa sax weeye dadkeennu wuxuu iska samaystay in badan majaalis baa la samaystay ama lagu qayilo ama qabaa-ilku ay ku shiraan ama kooxo gaari ay ku shiraan taasi waxay keenaysaa dad gaar ah oo fikir gaara li marka is-urursadaan ee fikirkooda ay wareejiyaan waxaa ka soo baxa meesha wax khiyaaliya ayaa ka soo baxa ra'yulmucaakisna ma helaan ra'yiga kale marka inay ummaddu si ay isu dhex gasho in naadiyaa la sameeyo oo suugaalayda iyo saxaafadda iyo culimmadu isugu yimaadaan iyo qabaa-ilka kala duwan aad bay muhiim u tahay si la isugu qanciyo wixii wanaagsana diin iyo dal iyo dadba horumar u leh qolada suugaantiina way ku hogaamin karaan.